shirkadda ethobiyan airline ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka eriteriya sidoo kale shirkaddu waxa ay sheegtay in ay xidhay xafiisyadii ay ku lahayd dalkaasi iyadoo intaasi raacisay in ay dib ugu celin doonto lacagihii tikidhadii laga goostay xili hore aaaynu ku bilownay shirkadda ethoobiyan airline ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegtay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka eriteriya sidoo kale shirkaddu waxay macaamiisheea wrgelisay in ay ka xun tahay qorshaha hadda ay qaadatay eay ku joojisay duulimaadyadii iyo macmiilkii kala dhexeeyeyyadiiyo dowladda eriteriya bataatambana laga bilaabo saddexda bisha sebtembar in aysan dib ugu duuli doonin dalkaasi eritariya dhinaca kalena aysan waxba ka soo qaadi doonin iyadoo shirkaddu sheegtay in ay dib u celin doonto dhaqaalihii tikidhadii laga goostay iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay u qaadaysay dadweynaha u kala safri jiray dalalka ethoobiya eriteriya iyo caalamka intiisa kale horaantii bishii aynu soo dhaafnay dowladda eritariya war saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in shirkadda ethoobiyan airline ay iskaga baxdo guud ahaanba dalkeeda iyadoo dhinaca kalena erisay safiirkii dalka suudaan u fadhiyey eritariya sheegtayna in uu sameeyey xadgudub iyo khayaano qaran warkan ka soo baxay shirkadda ethoobiyan airline ayaa ahaa mid si weyn looga suga hayey gudaha dalka ethoobiya maadaama eritariyanku ay horay u codsadeen in ay dhaqdhaqaaqyada iyo shaqada ay halkaasi ka wada ee shirkaddaasi joojiso labada dal ee ethoobiya iyo eritriya ayaad moodaa hadda in khilaafkoodu uu cirka isku shareeray ka dib labadii saneee u dambeysay oo ay isu hursanaayeen labada madax ee eritriya iyo ethoobiya kuwaasoo la sheegay in ay kala furteen kadib heshiiskii dhex maray t b l f iyo dowladda dhexe ee ethoobiya uu hogaamiye raisal wasaare abiy axmed isiyaas afawerkiga eritriya iyo abiy axmedka ethoobiya ayaa heshiis wadagalay labadii kun iyo siddeed iyo tobankii kadib markii laga guulaystay kooxdii t b l f ama e b r d ee muddada dheer haysay xukunka dalka ethoobiya abiya axmed iyo syas afaweerka ayaana safarra ku kala bixiyey magaalooyinka casmara iyo adhisababa iyagoo gamcahays haysto taasoo ugu dambayn sababtay in la furo xuduudihii eriteriya iyo ethoobiya ee muddada soddonka sanna a xidhnaa sidoo kale abiya axmed ayaa biladda nabadda ku qaatay heshiiska uu kala dhex dhigay labada dowladood ee ethoobiya iyo eriteriya balse o o ugu dambayn abiya iyo isyaas afaweerka ayaa wadagalay dagaalkii lagu qaaday t b lf asaaraymagaalda maqale caasimada gobolka tigreyg in kastoo dagaalkaas oo ay qayb ka ahaayeen dowladda dhexe ethoobiya eriteriya iyo qowmiyadda amxaarada uusan guul ku dhammaanin haddana eritariyanka ayaa khatar u arkahayey in lala gala heshiis kooxda tbilf intii uu socday dagaalkii waqooyiga dalka ethoobiya ciidamada eriteriya ayaa qabsaday dhul badan oo ka tirsan gobolka tigreega oo haddaba ay ku sugan yihiin ayna diideen in ay halkaasi ka baxaan sidoo kale dowladda ethobiya iyoi ayaa la sheegay in uu mugdi soo kala dhexgalay kadib markii xukuumadda casmara lagu eedeeyey in ay hadda si hoose u taageerayso kooxda t bl f ee uuu hoggaamiyo dhbresiyon gabri mikel sidoo kale hadalkii ka soo baxay dalka jabuuti ee la xidhiidhay in jabuuti ay ethoobiya siinayso dekad frii ah oon shuruudi ku xidhnayn ayaa la sheegay in ay xaaladda dabka ku sii shiday maadaama dekadda dajuura ee jabuutiyaanku ay bixin hayaan ay ku taalo xadka dowladaha eritriya iyo jabuuti gaar ahaan dhulka ay degto qoomiyadda canfarta warar aan la xaqiijin karin ayaana warbaahinta lagu faafiyey oo ahayd in eritriyaanku ay digniin u direen dowladda jabuuti ayna sheegeen in haddii ay isku daydo arrimaha tajuura in ethoobiya ay faraha la soo gasho aan jabuuti dib damba loo arkaynin isku soo duudubo xaalada mandakada geeska afrika ayaa ah mid hadda kasan ethoobiya iyo eritriya khilaafkoodana waxaa uu soo dadejin karaa in uu marxaladda xilligani ka taagan gobolka weji kale u yeelo iyadoo marar horeba lagu xamanhaya بي أحمد إن أوسا نوسعون بضاها شبوتي إيه الصومالية إيه هلك أوسعوا ياهي العصب إريتريا إن كوه دنا وكو فوتشي وحنا هاي إن دولة إريتريا هي شيء خاص أو قرصان لقى شي دولة دا مصر وعيدو حد هي أبني كل شيء دولة دا فدرالك الصومالية حالات دا قبل كجيس ك هي وحكي سو هل كان نيات كلاس عند أنت دا وضيال أنت أقول بدنا برامج كلامي دا حنا كجيت يا سياسية